sidaas daraadeed marka waan dilay. Waxaa la yiraahdaa halkeed ku duugtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta wacana wanaagsan marka video isu jaanaad nagala socotaan oo Museen Channel anigu oo Museen soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, kullu shay wanaagsan. Asxaabta isu soo dhawaada, asxaabta rajigsa kala soo dhawaada dhammaantii, isu soo dhawaada dhammaantii, waa idin wada jeclahay. Insha Allah waxaan wada video ku fulan jaanaad kata ku subscribe, like, share, comment, saxbaa loo digaada ma sadahay. Subscribe ku seerno, like, rinno, share, gire dhammaantii, basati, dhammaantii, waa idin wada jeclahay. Insha Allah mar kasta iyo meel kasta u dhaca qof kasta oo muslim oo naga xanuunsanayn inuu leh caafimaad taaman oo siiyo aamiin ya rabbi. Noo bilaabo qisada waxaawaanta waa la kala maqnaa, waa la kala mashquule. Raali ahaada mashquul yaraan galay marka igu qaata asxaabe. Noo bilaaba qisada waxay ka dhacday dalka Australia. Australian sidaweef min xabab nadiisa socda. Insha Allah noo bilaaba family waxay ku dhacday runtii murugo badan, qisan murugo badan soo markii insha Allah waatan. Clara Miller waa 19 jir, ayada iyo hooyadeedii walaalkeed oo lagu magacaabo Helena waxay ku noolaayeen gobolka Midowga Australia. Waxaa dhacday in hooyadeed ay ku dhimatay shil gaari. Clara weliba maxay tahay kaga tagtay markay dhimanaysay walaalkeed Helen oo Miller oo ah 19 jir, kaasoo ah yacni qof xanuunsan oo beeshin ah oo xanuunsan kuna fadhiisanaya gaal curyaan. Waxaa dhacday in Clara iyo walaalkeedba ay ku noolaayeen guri weliba maxay tahay yacni noloshooda dowlad ay kafaalo qaaday guri ay deganaayeen. Muddo markay deganaayeen waxaa dhacday gabadh markasta waxay la kulmi jirtay dhakhaatiir, ay weydiin jirtay walaalkeed waqtiga uu ka kacayo kursiga gaar curyaanka. Weliba waxay dhihi jirtay ma dhici doontaa in maalin walaalkay uu kaco, weliba uu soo istaaga garabkayga si aan u dareemo inaan leeho walaal, because hadda ma dareensan inaan walaal ah walaal leeyahay, waayo walaalkay ima raaci karo iskuulka markaan aadayo, ilama la weyn kariyo. Waxaa waa inaan riixo oon gaar curyaankaas ku riixo rabaa. Guriga markaan joogo ima turiyeen karo, ima qashqashaadi karo, gaarigaas unbuu ku fadhiyaa. Soo marka waxaan u baahanahay walaalkay inuu maalin un kaco, saasay dhihi jirtay dhakhaatiirta markay la kulanto. Waxaa dhacday in dhakhtar kasta ku yiraahdo walaalka lagama yaabo inuu ka kaco, because waxa waaye si xun buu maxay tahay ugu dhacay xanuunka. Soo marka noloshiisa inta kale muxuu fulinaya gaar curyaanka. Clara waxaa dhacday markii saas lahayn ay kinadii jabtay murugo dheer kadib, ilaa iyo 7 bilood kadib waxay isbarteen wiil kale asina oo Australia ah laakiin degan dalka UK. Wiilka markay isbarteen, isbarasho dheer kadib waxay u gudagaleen jaceyl iyo howlo. Muddo markay isjeclaayeen ilaa iyo 6 sano markay isjeclaayeen waxaa dhacday in Clara ninkii saaxiibkeeda uu ku yiri soo dhawaaw waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego, weliba arrintaas ay tahay si private inaan kuula sheergareeyo. Waxay tiri maxay tahay, wuxuu ku yiri anigu waxaan rabaa inaan ku guursado, weliba aan kaa dhigtay xaas, laakiin haddana ma doonayo in walaalka Helen uu na daba kaco, weliba uu noqdo yacni qof saddexeeya, because labadeena waxaa noqdaa inaan isku noqono yacni labo qof oo aan waxna ka yacni waxna u dhexeynin, oo yacni markas is arki karo oo markas wax wada sheegaysan karo oo markas wax wada qaybsan karo. Laakiin walaalka marka uu joogo walaalka meesha wuxuu ka sameynaa marka waqtiga aniga isiilad inaa si walaalkaas siisid waqtiyada adi aad ashoob muskurac leyna walaalkaa wadid marka ma rabi walaalka in ani adiga oo xiriirkeena soo dhexgalo. Soo marka waa muhiim inaad keentid fikir ah walaalkaas sida la yeeli lahaan. Laakiin wuxuu kaloo yiri fikirkeyga aniga fikirkeyga wuxuu yahay walaalka inaan guurno oo ani adiga aan dalka Australia ka guurno walaalka awadno. Soo markaan Ingiriiska aan ku laabto dalkaygii inaan walaalka geyno meelaha curyaaminta lagu xanaaneeyo, because aniga markasta safar masoo ahaan karo, markastan Australia masoo aadi karo. Waa muhiim marka inaan ii raadi dalka Ingiriiska, saas aan ku wada noolaan walaalkaan aan geyno meelaha dadka curyaaminta yacni dad la nacay oon ehel lahayn camal aan ka dhigno meel isla turno.
Okay, bay tiri ninkii maysan ogeyn ayadu wuxuu yahay aqoon maysan u lahayn because qof one day expertane ahayd one day markay experteen ma taqaana meel yacni waxa uu qabto ma taqaana wixii hore dembi inuu galo waxaas o dhan ayada ma ogon isla markiiba waxay Well, dowladda la sheegay in ay Ingiriiska guurto wax kasta waa loo aqbalay laakiin markii soo baxday waxaa ku dhacday wuxuu yiri markii la yimid dalka Ingiriiska wuxuu yiri soo dhawaaw waxaan rabaa in aan sameysid arrintaas oo ah haddana yacni markii Ingiriisku soo guureen ay joogeen ilaa ay sanad wuxuu yiri haddana waxaan rabaa in arrin kale kula sheer garey taasoo ah wiilkan totally ma arki karaba noloshiis iyo ergis dhan ay dhibaayo saas daraadeed marka waxaan rabaa inaan dilo weliba aan dhoolasha dhaafsiiyo si yani labadeen u saddexeen ugu dhaqan sida ay sheegayso waxaan dhahay tiri ma dhacayso because of shalay tola ninka aad guursanayso waxaa igu tiri walaalka waxaa la geynaya meesha dadka aanan lahayn ehelka meeshaa la geynaya soo marka waxaan rabaa inaan meesha maalmo kadib bilo kadib sanado kadib waxa ay doonta yani kadibba inaan ku booqdo laakiin walaalkaa dil ballankayagu ma uusan ahayn isla markiiba ani wiilka meeshan kula xanaaqnay tiri waa soo laabtay waxaan ku soo laabtay dalka Australia marka ay soo laabatay laakiin waxay sameysay ficil xun Australia markay kusoo laabatay way fikirtay because da-deedu way korodhay dhowr sana micno dararkaga baxday ninka markaysa baranaya 19 jir ahayd wax badan muddo badan ay wada socdeen soo marka da-deedu way korodhay da-deedu inta maalin ay wada socdeen inta san ay wada socdeen da-deedu way korodhay qofka maalin kasta waxa uu kordhay da iyo waxa uu kordhay aqli waxay tiri waxaan sameeyay isla markiiba waan seexiyay maalintaas waxay ahayd waan seexiyay markay seexisay kadib ay hurdisiisay cunadiisiisay hurdisiisay waan fikri bay tiri waxaan imaaday meesha TV-gi baan imaaday waxaan daartay silsilo yacni filmaan baan daartay weliba filmaan ka sheekeynayo yacni dadka dilaa waxyaabo fara badan dhaca ka sheekeynaya sida tiri waxaa ii soo baxday walaalka in aan dilo barka waran film ay fiirsatay daraadiisa wuxuu u dushay walaalkeed waxaan fiirsay tiri yacni filmka inuu yahay qofka markuu dhibtoodo ama murugoodo wixii ku murugooda hadduu nolosha dunida nacayn uus dhaafsiiyo haddii ay taa waxa uu ka murugoonayo wax qof biniaadan uu ku sameynayo qofkaas biniaadkiin isku hordhaxisaasaa go-aansaday tiri isla markiiba waan baxay tiri waxaa soo qaatay mindida oo hilibka lagu jarjaro walaalkeyba ilaa dhowr mar la dhacay weliba aan si xun ugu dhuftay tiri isla markiiba laakiin waxyaabaha kale qaladka la ay sameysay wixii taa walaalkeed markay dishay way qaybisay wixii geysay suuliga markay geysay hilibkiisa dhowr meel bay u qaybisay sheegayso waxaynu kusoo duugtay meel gadaalo oo guriga ilaa guriga saaxiibadeed camal gabar ay saaxiibyihiin gurigeeda meel gadaashiisa ay kusoo duugtay haddaba ogaada waqtiga ay duugayso waqti baraf xun dhacayo oo barafka da-aya aana loo maleyn karin welibana waxay tiri waxaan duugay habeen labadii habeennimo ama sideed saaxiibeennimo ay qaaday khayba markuu soo duugtay isla markiiba qofka shakisan male way soo baxda subaxii ayadoo naag caadi iska dhigaysa waxyaabihii lagu soo raacaayo dhan ay taqabad iska fogeysa wulu meel fogeysa way soo baxday subaxii waxaa iska soo aaday tiri dukaanaan soo aaday waxaan iibsaday roodi iyo waxaa seen iibsaday dadka shaaka walaalkaa ka warmankii laguu fiican yahay wuu hurday saasan gurigu soo xir wax lamid aan dhahayo tiri because dukaanku iga soo horday sida ayada yacni waxaan dhan waxaan hadda aan sheegaa dhan wax iyada ay ka sheekeynayso oo si normal ahaan markii loo wareysa ay ka hadlayso waxay tiri gurigii baan galay quraacdii baan iska cunay waan iska joogay maalintaas oo dhanba ma soo bixin oo maalintaas oo dhan waxaan ahaa qof guriga ku xaniban oo guriga ku jirta waxaa dhacday maalintii next day-gii inay ii timid yacni maalintii shalo kale markay walaalkay duugtay maanta kale waxa u yimid timid gabadhii saaxiibadeed ahayn oo weliba isoo salaantay walaalkay aan jecleed waxay dhahday tiri walaalkay wuu hurdaa baan dhahay tiri qolka marka inay gashay rabta waan u diiday tiri because waxaan ku dhahay tiri wuu hurdaa dawa baan siiyey marka ayn ha u gelin markii hore way u geli jirtay oo walaashay yacni saaxiibada way soo dhunka jirtay way usoo sheekeyn jirtay qof hurdaa inta ag fadhiisatay u sheekeyn jirtay oo saaxiibadeed ku doodayso
waxaa dhacday tiri inaan u diiday weliba inay gasho ee wiilka lasoo qolantaan u diiday tiri isla markiiba in gabadh waxay qaaday shaki waxay dhahday tiri ii keeneen kafe ii keen bay tiri kafeyga markaan u doonay bay carabta qolkiiba fiiris waxay dareentay tiri musuulaalkii joogin gaar curyaankii sare uusan meeshan uulin isla markiiba kafeyga bay cabtay tartiib waa iska baxday tiri gabadhaasaa marka wax kasta ka shiftay oo booliisku wacday oo ku jiray in gabadhaas baan gurigeeda tagay walaalkeedna ma uusan joogin xitaa gaar cureenkiisa muusan oolin marka waxaan ka baqanayaa in gabadhaas wiilka ay wax uun ku samaysay waxaan u baahnahay in wiilkaas haduu noolyaha la badbaadiyo oo booliiska ay keergareeyaan because maadaama uu yahay qof jiran oo aanan kici karin oo aanan maxaytood hadalkiisa xitaa aan xilli qaar la fahmaynin maadaama uu yahay isla markii booliiska markay guriga tagaan runtii way baarin baaritaan ku sameeyay way ka waayeen gabadhii soo wadeen waxay dhahdeen walaalkaa intuu jiraa laakiin waxay tiri markii hore way inkartay waxay tiri walaalkay wuu hurday haddana waxaan u waday isla gabaran qaraabanahay wax badan yani waxyaabo farabadan markay booliisku wareysanaya waxyaabo farabadan oo wareysi ku jiran iskasdaba sheegtee isla markii laasti waxaa la yiri in waan ognaa wax kasta laakiin waa inaa wax kasta afkaada ka qaranta because se dembiga ayad u qaranta ay u dhahdo wax kasta anaa sameeyeen booliisku waxay ku dhahdeen wax kasta waan ognahay laakiin dembiga qaran way sheegtay waxay tiri walaalkay waan dilay because noloshiida hore iga fogeeyey ninkii aan jeclaa buu iga fogeeyey saas daraaddeed marka waan dilay waxaa la yidhi halkeed ku doogtay waxay tiri waxaan ku doogay guriga gabadh heblaayo oon saaxiibnay gurigeeda gadaashiis baan ku doogay xilliga ay duugays waa xilli baraf xun dhacay soo marka maba soo urayo oo because markuusan baraf jirin markii mayd meel la dhigo soo urayaa laakiin barafka markuu yahay ma urayo barafkaasunbuu ku dhex jirin isla markii booliisku waa baxeen waa loo tagay asigoo dhowr qeybood ee u kala jarjartay أعوذ بالله من الشيطان الرجيم استمرت بقول سو خادي بارت انا لسني وحا عدات يعني ما دام هي افكار قرتي وحا عدات ان ايدا دشي ان وا لو ويدي وحيا افر بدن وريس دير شي تبقى صدا ما انت وريس ما دبيت لا دي انا وحا ود قد بدن ان نكون نقول اي ساعه لكن انت قوم مشنا دي حتى نقول شي دو قوم نقول يعني خبط استراد دي ان غبدي محكمه لا جايه بشي جون او بشهاد يعني سنه كان بشي جون maxkamad la geeyey maxkamaddu waxay ku xukuntay xabsi daa'im because waxay dishay qof xanuunsan oo aanan hadli karin oo aanan socon karin oo aanan nuuxsan karin ay dishay saas daraadeed markuu waxay mataysanaysaa xabsi daa'im saasan xabsi daa'im ku gashay soo marka walaaltinimada iyo walaal un qofkii heestun baa dareemi karaa hadduu curyaan yahay hadduu cadan leeyahay wax kasta waa rabbi qadartii laakiin walaal ma aha wax dhiirdhiir ah ninkii heestun baa dareemi karaa soo marka intii walaalo in ilaahay isku barakay intaan haysan insha allah ilaahay qalbiga ha u nuuriyo walaal qeyr qabna la siiya waa masiti dhammaantiin ba dhammaantiin waa idoo jecla dhammaantiin waxaa idoo leeyahay jalanka subscribe-ka kii loobina like-ta share-ta commentiga dhammaantiin ba.